wuxuu yidhi dhakhtar maalin dhaweyd aan wada fadhinay laba nin dhakhtara waayo qadar aan wada joogna. Wuxuu yidhi annaga cimaaradda aan dugannahay, cimaaradda ama bildhinka aan degannahay, ninka iska leh wuxuu leeyahay buu yidhi ilaa 9 ama 10 cimaaradood, yacni bishii mushaharka soo gala $1,000,000, yacni ilaa $370,000 ku qiyaas ayaa soo gashu yidhi bishii mushahar ahaan, yacni oo helaa buu yidhi. Laakiin labada keliya baa ka fariista. Marka usbuucii 2 goor ayaa laga soo maydhaa ayuu yidhi. Mid dhallinyaro ahoo iga soo horjeeda oo mushaharkiisu iska yar yahay ayaa wuxuu yidhi aan maalin dhowe aan la hadlay, waxaan idhi buu yidhi ka warran ninkaas maalqabeenka lacagta soo gasha $1,000,000 bishii soo gasha kelida laga maydho usbuucii 2 goor maalkiisii iyo wixiisa qaado adigana caafimaadkaaga sii ma yeeli lahayd? Mayuu yidhi ma yeeli lahayd, waana faqiir buu yidhi, waxba ma haysto, ma cindahu shay. Marka 2 goor baa usbuucii laga soo maynaya, adiga kelidaadana wuxuu yidhi maalintii waaban iloobay, laakiin maalintii wuxuu yidhi ugu yaraan 36 goor ayay shaqadii ninkaas meesha loogu qaban lahaa, fii kulli yowm 36 mara ayay meydhitaankaas ay gelaysaa buu yidhi kelidaas, waxaa wasakhda iyo cuntada aad cunayso ay kala sifaynaysaa oo manaaficdii jirka u diraysaa, wixii wasakhana iyagoo bowl iyo kaadi oo qurun ah ay kaa saaraysaa. Kam dafacad meeqa bixisay? Marka walaalayaal, allaahu rabbul caalamiin, haddaadan meel kaleba tegin naftaada markaa dib isugu noqoto, miyaadan jeclaanayn? ma jeclaanaysaa ilaah mise ma jeclaanaysid? tuxibuhu aw laa tuxibuhu? axibuu huwa alxabiibu alawwal, wuxuu ku siiyey waxaan cid kale aysan ku siinin lagu siin karinna, aadan ogolaynna hal il keen, hal il iga iibi, ama hal dhag, ama hal samci oo dhulka muggiisoo dahaba qaaday yeeli maysid. faman acdaaka hada rabbu alcaalamiin.